xisbiga mucaaradka wadani Soomaaliland ayaa waxa uu dhaleeleeyay xeerarka diiwaangelinta madaniga ee tan codbixiyasha ay xukuumadda u gudbisay golaha wakiilada ee Soomaaliland. Faisal Viva ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan halkiisa ka soo diray. Xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Maxamed Cabdillaahi Rucade oo maanta warfidiinada kula hadlaya xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka xisbigooda ku aadan xeerar dhowaan xukuumadda Soomaaliland ay u gudbisay golaha wakiilada oo kala ah xeerka diiwaangelinta madaniga iyo sidoo kale xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, kaasi oo la filayo in dood dheer kadib xildhibaanadu ay meel mariyaan. Maxamed Cabdillaahi Rucade oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi saatan: waxaan jecel lahay labada xeer ee isbarkan ee xukuumadda gudbisay ee hadda ay u gudbisay golaha wakiilada inaanu ka hadalno oo xisbiga wadani uu si rasmi ah uga hadlo waxa uu ka qabo iyo sida uu hadlo iyo sida uu arko. Diiwaangelinta codbixiyaasha waxay lagama maarmaan u tahay in doorashooyinka nagu soo foolihi ku qabsoomaan waqtigoodii. Waxaan u aragnaa runtii xeerka diiwaangelinta madaniga iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 37/2007 waxaan u aragnaa inay xukuumaddu ka carareyso inay samayso xeerka codbixiyaha oo ay si toosa u samayso sidii lagu heshiiyey oo ahayd, iyadoo runtii aad iyo aad uga xunnahay in saddexda xisbi qaran, komishanka, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha intuba inay heshiis cad ka galeen oo lagu heshiiyey in xeerka madaniga sidiisa wasaaradda arrimaha gudaha ay u wado, waa xeer muhiima ummadda ay u baahan tahay, sidiisa loo wado mudduu qaadanaya dhowr sannadood buu qaadanaya, waxa loo baahanyahay ummadda oo dhan in loo wada sameeyo ku yariyo ku weynba. Laakiin xeerka maxaa kiraa codbixiyaha in la sameeyo oo isaga si dhaqsaa loo sameeyo oo aan lagu xirin shuruudihii lagu sameynayay iyo sidii muwaadinka loo sugayayna uu xeerka hore sheegaya ama xeerkeenii hore ayaa sheegay hore inuu sameynay. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay wixii lagu heshiiyey, qoraaladii lagu heshiiyey, madaxweynuhu qoray, saddex xisbi qoran ay qoreen, komishanku qoray, wasaaradda arrimaha gudaha ay qoreen, in intaba u khilaafsan yahay xeerka maanta ka soo baxay, xeerka ay u soo gudbisay xukuumadda golaha wakiilada oo uu ka hor imanayo. Sidoo kale xoogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Maxamed Cabdillaahi Rucade waxa uu fariin u diray xildhibaanada golaha wakiilada: golaha wakiilada waxaan uga digeynaa in wixii ummaddan ay isku ogeyd ee ay ku ballantay waxaanay ahayn inay baaskareeyaan. Waxaan u ogolahay in xeerka muwaadinka aqoonsiga si gaara loo sameeyo golaha wakiiladuna ansixiyo. Waxaan u ogolahay in voter registration-ka si doorashadu xilligeeda ay u dhacdo sidii ahayd loo qabtay, lagu ballamay oo laga daayo kolba marmarsiyaha loogu doonayo muddo kororsiga. Taana diyaar uma nihin, xaqna uma laha, ummaduna uma yigban. Muddadii ugu batay 10 bilood baa ka hadhay. 10 bilood wax ka badan dalkan iyo dadkani ma qaadi karo xukuumadda maanta jirta. Waxaanu ka baqaynaa runtii in dalkan halaag la geliyo khatar badani ay dhacdo haddii loo sii daayo muddada ay joogaan, waayo haddadan ayaa ogtihiin dhibtay naga haysta gudaha dibadda. Waxaan u aragnaa xeerka in laga leeyahay laba ujeedo: kow, in waqtiga doorashada lagu qabanayo la geliyo muran oo aan la dhammaystirin si loo kordhiyo muddada; in qasab lagu haddii taa la diido, in qasab lagu ogolaado in lagu galo doorasho bilaa kaarkii codbixinta aan dadka la siinin oo ay noqoto sidii dowladaha hoose, in muran iyo istil ka dhaco oo xukuumadduna ay ku shubato. Waxaan ugu xisbiga wadani arrimaha noocaas ee xukuumaddu waddo waanu ka soo horjeedaa. Dhawaaqan ka soo yeedhay xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani ee ku aadan xeerarkan xukuumaddu u gudbisay aqalka baarlamaanka ayaa ah ta ugu hadalhaynta badan ee muddooyinkii ugu dambeeyay xisbiyadu ay wax iska weydiinayeen. Faisal Maxamed Aadan, Faisal Fiifa, Telefishinka Caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.